wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kahin Axmed uu weheliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulan la qaatay la taliyaha siyaasadda ee wakiilka midowga yurub ee geeska afrika iyo badda cas. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay amniga mandaqada geeska afrika, xiriirka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midowga, iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kahin Axmed ayaa uga warramay wafdiga horumarka ka socda dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo wadamada jaarka. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Sub News. Hello. Salaamu calaykum. Soo xabiibaa damaha. وعليك السلام والله الوانيجي وحك الله الله ومعمولي شركة دا هي ورا الواحد كم من نقطة معاميشة بيش أصيده وفي عنو استعمالي أدي قيقة وحانت كوكول استعبا المرين لن لح بقلو دولار أبا المرين وهاقاق سدين هو اللي كرابا المرين تا حقو سكو يا الحفيس كينو وعادي ورا الوضع هنين انو انت مدينة سو نمبر كاقة ساد مالها ها ولا نمبر كيقة نايانكو استعمال ساد سايل العقتها با المرين تكو قصو دعضو موابل كاقة قيل النمبر خان اي ولا واحد قلسا حدق 880 حدق 7000 حدق ليش بقول فرجيس كدي بنا بين كاك قلي مركو كوسو ليغو يلا سيتو سمو بكا كوسو دعيت العقتيه اولا سدن وهبك العقد ردي انا قايم كل عقد لي واسي ما يا ولا العقتها سدن كوكو سو دعيس اد كوغليشتي ها وارتو باتنو دغ موبلكا الى هي مدها كا قبتي شركة تلسوم waxay ku leedahay ka feejigno cid kasta oo ku sameeyaysa balan qaadiyo sida inaad ku guuleysanaysid abaalmarin lacageed iyagoo sheeganaya shirkado kaana cusanaya inaad lacag u dirtid ama ka cusanaya inaad gashid saadkaaga oo aad raadid qaabka uu lacag dirista macmiil mobile kaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho